kulanti habon saaxiibayaal dhamaantiin ba halkani waa garaa TV qodobada aad xilligan ku daawan doontaan wararkeenana waxaa kamid ah maxkamada qaraamada midoowe ee ICJ oo soo saaray natiijada dacwadii badee u dhaxeysay Somaliya iyo Kenya iyo fursadaha ugu jira madaxweyne Farmaajo hadii loo xukumiyo Somaliya wakiilada beesha caalamka oo diiday in wax ka beddel lagu sameeyo heshiiskii laga gaaray doorashooyinka 17kii September xilli qorshahaasi ay wadaan ra'iisul wasaare Roble iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada khilaafka u dhaxeeya madaxweyne Dane iyo culimada Puntland oo xoogaystay iyo kacdoon diimeed oo ka bilowday deegaanada maamulkaasi wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo gaaray magaalada xeebeedka Somaliland ee Barbara si ay uga qayb galaan mashruuc lagu ballaarinayo dekedda Barbara iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo diiday inay saxiixdo qaraar adag oo ka dhanaha dowladda Mareykanka qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii rabbiga weynihii noo fasaxee diyaar garoobo saaxiibayaal isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal halkani waa garaa TV xusuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka le ku saran dibna ugu soo laabo daawashada weyn iyo ugan aynu ku bilownay saaxiibayaal maxkamada qaraamada midoobe ee ICJ ayaa la filayaa inay soo saarto natiijada kama dambaysta ee dacwada dhinaca badda u dhaxeysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya taasi way dhageysatay bishii Maaj ee sanadkan 2021 diblomaasiyiin ku sugan magaalada Heeg ee waddanka Holland ayaa laga soo xigtay in maxkamadda qaraamada midoobe ee ICJ ay dhawaan ku dhawaaqi doonto natiijada kama dambaysta ah ee lahaanshiyaha qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya way ku qabsatay Kenya muddo dheer ka hor natiijada maxkamadda ICJ oo dad badani ay aaminsan yihiin in loo xukumin doono Soomaaliya maadaama iska muuqato gardarrada Kenya ay ku doonayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya ayaana ku soo beegmaysa xilli dalka Soomaaliya uu ku jiro ololaha doorashooyinka 2021 isla markaana ay suurtagal tahay inay isku soo beegmaan waqtiga doorashada iyo natiijada ICJ haddaba iyadoo diblomaasiyiintani ku sugan magaalada Heeg ay sheegayaan in maxkamaddu ay dhawaan soo saari doonto go'aanka kama dambaysta ah ee dacwada badda Soomaaliya iyo Kenya haddana ma aanay caddaynin taariikhda uu si rasmi ah u soo bixi doono go'aanka maxkamaddaasi doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaana laga yaabaa in uu ku soo beegmo go'aanka maxkamadda ICJ kaasi oo ay si weyn u wada sugayaan dhammaan dadka Soomaaliyeed sidoo kalena dalal dhowrihi ay isha ku hayaan natiijada soo bixi doonta haddaba haddii natiijada ka soo baxaysa maxkamadda ICJ ay u ilaato dhinaca Soomaaliya waxaa suurtagal ah inay saameyn xooggan ku yeelato doorashooyinka madaxtinimada ee waddanka oo xilligani ay murashaxiin badani si weyn ugu loolamayaan isla markaana ay ku haminayaan inay tagaan madaxtooyada mucaaridka Soomaaliya ayaa aad uga walaacsan xilliga go'aanka garta maxkamadda qaraamada midoobe uu ku soo beegmi karo taasi oo wiiqi karta fursadahooda guusha isla markaana wada cusub u xaari karta madaxweyne Farmaajo dacwada badda ee Soomaaliya iyo Kenya iyo biyo xireenka Itoobiya iyo Suudaan ayaa noqday turub kaar siyaasadeeda way ololahooda doorashada uu isticmaalayaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed murashaxiinta mucaaridka waxaa hormuud u ah madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaana sidoo kale ku jira ra'iisul wasaarayaal magaca ku dhexlay bulshada Soomaaliyeed haddana ilaa iyo hadda ma muuqdo isbahaysi ka dhexeeya dhinacyadaasi oo awood u yeelan kara inuu maquuniyo doorashooyinka soo aadan ee waddanka dhammaanba dadka haatan ugu cadcad inay ku guuleystaan doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya afarta sane ee soo socota waa kuwa uu saameyn ku leeyahay kiiska badda ee yaalla maxkamadda qaraamada midoobe islamarkaana dhowaan la sugayo in natiijadiisu ay soo baxdo
Haddii aynu soo qaadano shakhsiyaadka uu saameynta gaarka ku leeyahay kiiskan iyo la magalada Deg, waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ku dhiiraday inuu qaramada midoobay horgeeyo sheegashada Kenya ay ku doonaysay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya iyadoo xilligaasi Nairobi ay si weyn ugu ololeynaysay in wadahadal hoose lagu dhameeyo arrinta badda. Laakiinse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku gacan sayray soo jeedimihii Kenya, waxaana ugu dambeyn la hortagay maxkamadda ICJ oo uu ka dalbaday inay kala xugmiyaan qayb ka mid a biyaha waddanka Soomaaliya oo Kenya ay gardaracad ku sheeganayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dadka Soomaaliyeed ay si weyn ugu ammaaneen go'aankaasi geesinimada leh ee uu qaatay, isla markaana uu Kenya uga diiday in wadahadal lagu dhameeyo qayb ka mid a biyaha waddanka Soomaaliya oo arrinteeda ay Kenya doonaysay inay boob ku qaadato. Waxaa sidoo kale ka mid a Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ee Soomaaliya, oo isagu waqtigii uu joogay madaxtooyada uu yimidba murankani ay Kenya gelisay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, iyadoo waqtigaasi lagu eedeeyey madaxweyne Sheekh Shariif inuu isku dabciyey Kenya, isla markaana uu sabab u ahaa inay ku sii dhiirato sheegashada badweynta Soomaaliya. Inkastoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dhowr jeer dafiray inuu wax ka ogaa heshiis dowladda Kenya lagula galay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, haddana waxa uu ahaa madaxweynihii xilligaasi ugu sarreeyey waddanka, inkastoo dowladdiisu ay ahayd mid kumeelgaara. Waxaa sidoo kale ka mid a dadka sida weyn ugu qaamaysan kiiskani Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo haatan ka mid a murashaxiinta doonaya doorashooyinka 2021 inay u tartamaan, isla markaana ahaa shaqhsiga isagu gacantiisa ku saxiixay heshiiska ay Kenya iyo Soomaaliya ka galeen arrimaha biyaha la ysku haysto waqtigii uu talada dalka hayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu xilligaasi ahaa wasiirkii wasaaradda qorshaynta ee Soomaaliya, waxaana uu saxiixay heshiis uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaarihii dalka ee xilligaasi Cumar Cabdirashiid, kaasi uu la tilmaamay inuu ahaa midka sii kordhiyay damaca ay Kenya gelisay qayb ka mid a biyaha waddanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qudhiisa ayaana inkiray inuu Kenya la galay heshiis lagu siinayo qayb ka mid a biyaha Soomaaliya amaba uu ka iibsaday oo lacag ka qaatay. Waxaana xilligani haddii ay soo baxdo natiijada maxkamadda qaramada midoobay, isla markaana loo xugmiyo Soomaaliya, ay mucaaridku u arkaan inay fursad weyn u tahay taasi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiinse haddii dhinaca Kenya loo xugmiyo, taasi waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Farmaajo xitaa uu qiilqiil ku geli doono inuu soo tartamo. Farmaajo walow dhibco badani ay ka lumeen 8 bilood ee u dambeysay, waxa uu hadda bulshada dhexdeeda ku leeyahay kalsooni weyn marka la barbar dhigo kuwa mucaaridka qaarkood. Qaarkood oo laga yaabo inay ka kalsooni badan yihiin amaba ay la mid yihiin, iyaguna waxay wajahayaan caqabado kale. Waxaa adkaan doonta si looga guuleysto madaxweyne Farmaajo ilaa mucaaridku uu meel iska dhigo danta gaarka ah dalalka Jabuuti, Kenya iyo Imaaraadka iyo midowga Yurub ayaa lagu xantaa inay u xaglinayaan in madaxweyne Farmaajo uusan dib ugu soo laaban fila Soomaaliya, isla markaana ay la shaqaynayaan dhinacyada mucaaridka. Dowladda Soomaaliya bishii Maaj 2021 ayay soo gabangabaysay garnaqsigii dooda afka ee dacwadda badda, inkastoo Kenya ay go'aansatay inay qaadacdo dhageysigaasi ka socday magaalada Deg. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fursan waayay Agoosto 2014 inuu maxkamadda ICJ horgeeyo dacwadda la xiriirday sheegashada Kenya ee qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Ila wareedyo Kenyan ayaa xilligaasi sheegay in Kenya ay kula gorgortantay Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya ay qaadato 90% ilaa wax laga helayo aaggaasi, taasi oo ku gacan sayray Xasan Sheekh Maxamuud waqtigaasi. Inkastoo Febraayo 2017 Kenya ay ku guuldaraysatay dacwad horudhaca ahayd, haddana Xasan Sheekh
oo guusha uu isticmaalayo ololihiisa dib u doorashada xafiiska waxba kama dheefin oo waxa ka guuleystay madaxweyne Farmaajo dawladda Kenya iyo shirkada shidaal oo dhowra ayaa ku dadaalay in Xasan Sheekh Maxamuud uu san dib ugu soo laaban filo Soomaaliya balse ma ogeyn in Soomaaliya ay dooran doonto shaqsi markaasi ka mowqif adag madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaasna aad ugu adag xilligani waxay u muuqataa dawladda Kenya inay dib u laqi doonto qorshaheeda isbalaarinta warbaahinteeda ayaana bilowday in ay dalka u diyaariso guusha oo ka ilaato halka siyaasiyiintu ay u sheegayaan muwaadiniintooda warar xaqiiqada ka fog sida loo rajaynayo guusha Soomaaliya ee dacwadaasi waxaana hadda falanqeeyayaashu ay rajo wanaagsan ka muujinayaan haddii go'aanka ICJ uu soo baxo intaasi ay ka dhigan tahay fursad weyn oo uu helay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hagaag saaxiibayaal wararka muuqaalbaahiyaha garaajiiba ayaa la socotaan wakiilada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa ka digay wax ka beddel lagu sameeyo heshiiskii 17-kii September looga gaaray magaalada Muqdisho doorashooyinka dalka 2021 xubnaha beesha caalamka ugu horeeya wakiilka qaramada midoowe ee Soomaaliya iyo danjiraha midowga Yurub ayaa warqad ay u direen xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay ku wargeliyeen in aan la ogolaan doonin isbeddel lagu sameeyo heshiiskii ballaarna ee madaxda wada tashiga qaran ay 17-kii September magaalada Muqdisho uga gaareen doorashooyinka dalka 2021 kaasi oo haddii aan la isla ogolayn dib u dhac weyn ku keeni kara mar kale doorashooyinka wakiilada beesha caalamka ayaa warqad ay u direen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay ugu sheegeen in haddii madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyadu ay isku raacaan isbeddel lagu sameeyo heshiiskaasi aanay wax dhibaato keenaynin laakiinse waxay ka digeen in iyadoo la kala qaybsan yahay la sameeyo isku day lagu beddelayo qodobadii ku jiray heshiiskii 17-kii September digniinta wakiilada beesha caalamka ayaa timid kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in laba qodob laga beddelayo heshiiskii 17-kii bishii May ee aynu soo dhaafnay magaalada Muqdisho ay ku gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada marka ay iskugu yimaadaan kulan sabtida soo socota ka dhacaya magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xilligani hoggaanka u haya hanaanka doorashooyinka ayaa dhawaan kulan u aalada suumka kula yeeshay madaxda maamul goboleedyada ay isku afgarteen in magaalada Muqdisho ay iskugu soo laabtaan isla markaana ay ka wada hadlaan waxyaabihii u qabsoomay muddadii ka dambeysay heshiiskii 17-kii May iyo sidoo kale isbeddel ay tahay xilligani in lagu sameeyo qodobo ku jiray heshiiskaasi qodobka la beddelayo ee ku jiray heshiiskii 17-kii September 2020-ka ay magaalada Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada isla markaana beesha caalamku ay ka walaacsan tahay ayaa in deegaan doorashada lagu soo koobo hal magaalo halka markii hore ay ahayd laba gobood oo ka mid ah maamul goboleed kasta qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada si gaara Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa si weyn ugu ololeeyay in la beddelo qodobkaasi ku jiray heshiiskii 17-kii September maadaama madaxweynaha maamulka Jubbaland uusan kalsooni ka qabin weli magaalada Garbahare halka Cali Guudla waha Hirshabeellena uusan tegi karin magaalada Baladweyn wakiilada beesha caalamka ayaana dhowr mar oo hore ku celiyay inaysan aqbali doonin wax ka beddel lagu sameeyo haba yaraatee heshiiskii 17-kii September oo uu meel mariyay baarlamaanka labada aqal iyo madaxweyne Farmaajo sidaasina ku noqday heshiis sharciyeysan warqadda ay u direen xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayayna ugu sheegeen xubnaha beesha caalamka in mas-uuliyadda uu qaadi doono ra'iisul wasaaruhu haddii markaasi ay dhibaatooyin ka yimaadaan wax ka beddel lagu sameynayo heshiiskaasi iyadoo aynisan isla ogolayn madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ilaa iyo hadda lama oga in maamul goboleedyadu ay isku raacsan yihiin in wax ka beddel lagu sameeyo heshiiskii 17-kii May
magaalada Muqdisho ay ku gaareen gudoomiyaha gobolka Banaadir maamul goboleedyada iyo raisul wasaare Roble laakiin si xafiiska raisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa isagu haatan doonaya in si loo dadajiyo doorashooyinka la beddelo labadaas qodob qodobka kale waxa uu yahay in xukuumadu ay doonayso in loo dheereeyo waqtiga doorashooyinka oo markii hore lagu heshiiyay muddo 6 ciisha hasaye shay imi kam muuqatay inaan waxba ku qabsoomi karin qadarkaasi yar waa hagaag aan saaxiibyal shabakada wararka ee Gra TV ayaad toos inoo gala socotaan khilaafka u dhaxeeya maamulka Puntland iyo hoggaamiye madaxweyne Saciid Cabdullaahi Jani iyo culimada maamulkaasi ayaa xoogaysay isagoo haatan u muuqanaya mid isku beddelay ka cadoon diimeed oo ka dhana xukuumadda Jani Khilaafkani ayaa salka ku haya xeerar ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland oo salka kula jira arrimaha diimeed taasi way si adag uga hor yimaadeen culimada ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland isla markaana ay uga digeen xukunka madaxweyne Dani bulshada rayidka ayaana haatan si toos ah ugu biiraya khilaafka u dhaxeeya culimada iyo maamulka Saciid Dani iyagoo garab siinaya culimada isla markaana ka hor imaanaya xeerarka ka soo baxay maamulka Puntland ee la xiriira arrimaha diinta culimada Puntland ayaa si adag uga jawaabtay in uu u jeediyay maamulka Puntland taasi oo la xiriirtay xiisada ka dhalatay xeerka gudniinka gabdhaha ee ay meel mariyeen golaha wasiirada Puntland Sheikh Fuad Maxamuud Haaji Nuur oo ka mid ah culimada Puntland ee dhawaan ka hor timid xeerka gudniinka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedayntii uu wasiirka cadaaladda ee Puntland u jeediyay culimada ee ahayd in siyaasad ahaan ay u jeedan yihiin culimadu xeerkaasi ma jirto culad gaar ah oo inaga dhaxaysa inaga iyo culimada iyo xukuumadda Dani waxaana ku kooban yahay muranku xeerka lagu mamnuucayo gudniinka gabdhaha ayuu sheegay wadaadkaasi wadaadkani oo ku hadlay afka culimada Puntland waxa uu kaloo sheegay in xeerkaasi uusan ka soo horjeedin arrimo siyaasadeed oo ka dhana xukuumadda Dani balse ay ahayd arrin murankeeda uu soo bilowday xilligii xukuumadii Cabdiraxmaan Faroole culimada Puntland qaarkood ayaa dhawaan si adag uga hor yimid xeerkan lagu joojinayo gudniinka gabdhaha maamulkaasi oo ay meel mariyeen golaha wasiirada Puntland waxaa tan iyo markii la ansixiyay xeerkaasi xiisad cusub ka dhex qaraxday culimada iyo maamulka Dani midaasi oo maalmihii dambe cirka isku shareedhay kadib hadallada go isweydaarsadeen guddiga culimada iyo maamulka Dani Soomaaliland hadii aynu eegnana waxaa gaaray in wafdi culus oo ka socda dawladda waddanka Itoobiya kaasi oo si ballaaran loogu soo dhaweeyay dhismaha xarunta madaxtooyada Soomaaliland ee magaalada Hargeysa wafdigan waxaa horkacayay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dawladda Itoobiya Axmed Shide waxana sidoo kale qayb ka ah madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Masuuliyiinta ayaa soo dhaweeyay kadib kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dhinac gaar ahaan iskaashiga dhanka ganacsiga ee ka dhexeeya Soomaaliland iyo sidoo kale dawladda Itoobiya ujeedka socdaalkooda ayaa la xiriiray xariiqda jarka dakada barbara sida ay shaaciyeen masuuliyiin ka tirsan Soomaaliland oo wariyasha kula hadlay magaalada Hargeysa qabanqaabada munaasabada daahfurka dakada oo dib u habayn lagu sameeyay ayaa haatan si weyn looga dareemaya magaalo xeebeedka Soomaaliland ee Barbara dib u ballaarintan lagu sameeyay dakada Barbara ayaa qayb ka mid ah waxa wax kala soo dagi doona dawladda waddanka Itoobiya taasi oo haatan wafdi u dirtay munaasabada xariga looga jarayo Itoobiya ayaa saami ku leh dakada magaalada Barbara sidoo kalena waxa ay kala soo dagtaa badeeca kala duwan oo la geeyay gudaha waddanka Itoobiya wafdiga ayaana magaalada Hargeysa uga ambabaxay magaalo xeebeedka Soomaaliland ee Barbara si ay halkaasii uga qayb galaan qorshaha ujeedkooda Soomaaliland ayaa xiriir la leh dawladda Itoobiya walow muddooyinkii dambe uu san ahayn sidii hore waxaana sameeyay isbahaysiga ay sameysteen Soomaaliya iyo Itoobiya yeeratiriya ugu dambeyntiina dawladda Soomaaliya ayaa ka mid noqotay afar waddan oo ka aamusay qaraar qaramada midoobe ay ku cambaareynaysay xayiraadda dhaqaale ee Mareykanka ku haya waddanka Cuba
wadamada kale ee qaraarkani ee golaha loo dhan yahay ee jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa diiday waxaa ka mid ah Central African Republic, Myanmar iyo Moldova. Iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka mid noqotay wadamada ka aamusay qaraarkaasi ka dhanka ah xukuumadda madaxweyne Joe Biden. Xukuumadda Washington ayaa dhankeeda ka codaysay qaraarkaasi oo helay taageerada ilaa 193 dowladood, taasi oo la micno ah in uu ansixiyay golaha guud ee qaramada midoobay. Ronte Howder oo ah isku dugaha arrimaha siyaasadda howlgalka Mareykanka ee qaramada midoobay ayaa diidmada ku sababeeyay in xayiraadda ay aasaas u tahay in Kuuba ay ka hirgasho dimuqraadiyad saxan. Cunaqabataintu waa dariiqa sharciga ah ee lagu gaari karo siyaasadda arrimaha dibadda, amniga qaranka iyo ujeedooyinka kale ee qaranka iyo kuwa caalamiga ah, ayuu yiri madaxa guud ee isku dubaridka dowladda Mareykanka ee qaramada midoobay. Maamulkii madaxweyne Trump ayaa ku soo rogay dowladda Kuuba xayiraadani dhanka dhaqaalaha ah, isagoo burinaya tallaabada uu xiriirka labada waddan ku soo celiyay madaxweynihii isaga ka horreeyay Barack Obama. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuba ayaa ku eedeeyay maamulka Biden inay raaceen siyaasadihii maamulkii Trump ee adkeeyay cunaqabataynta dhaqaale, tan ganacsi ee xidiidada loogu siibayo dowladda Kuuba. Waxaana dowladda Kuuba ay ka mid ahayd waddamadii ka heliyay Soomaaliya dagaalkii 77-dii ay la gashay waddanka Itoobiya, iyadoo Kuuba ay lahayd ciidankii ugu badnaa ee soo jabiyay Soomaalida markii ay ku dhawaadeen magaalada Addis-Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaas, nabadgelyo.